habeen wanaagsanta wadayaal kuna soo wada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: Kuuriyada Koonfureed ayaa cududeeda muujinaysa taasoo ay kaga jawaabayso tijaabada nuclearka ee Qoyiga. Seoul ayaa sheegaysa in ay jiraan calaamado kale oo muujinaya gantaal hor leh iyadoo Mareykankuna digniin adag u bixinayo. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo u gacangelintii Ethiopia sarkaal ka tirsanaa ururka ONLF, iyadoo dowladda Soomaaliyana weli aanay si rasmi ah uga hadlin arrintiisa. Waxaanu booqan doonaa iskuulka kaliya ee gabdhaha yaryar lagu baro muusigga oo ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaanu la hadlaynaa fanaanadda Muslima Qaasim Hiloole oo hawshan gacanta ku haysa. Kuuriyada Koonfureed waxay sheegtay in ay u malaynayso in Kuuriyada Waqooyi ay sii wadi doonto tijaabada gantaalo dheeraada. Arrintan waxa ay timid markii Pyongyang ay tijaabisay nukleerkii lixaad dabayaaqadii toddobaadkan. Saasoo ay tahayna ciidamada Kuuriyada Koonfureed waxay si dhoola tus ah u rideen iyaguna hub kale. Mareykankuna waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in ay isticmaalaan awoodda nukleerka si ay isu difaacaan. Qaramada Midoobay maanta waxay qabanaysaa kulan degdeg ah si ay uga hadlaan arrintan. Yasmiin Axmed ayaa ka warramaysa. Hal maalin ayaa ka soo wareegtay markii ay Kuuriyada Waqooyi soo riday gantaal nuclear, diriskeedana sidaan ayay u jawaabeen. Dhulka iyo hawadaba Kuuriyada Koonfureed waxay hadda bilowday inay tijaabiso hubkeeda, balse madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka carooday madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo u ololeeyay in si diblomaasiyad arrintan ay u xalayaan. Kuuriyada Waqooyi waxay samaysay khalad farsamo oo weyn iyada oo si daandaansi ah u riday gantaalo qaaradaha isaga gudba iyo tijaabada nuclear, kaasi oo sii kiciyay xiisadda ka taagnayd gacanka. Kuuriyada Koonfureed waxay ka baqaysaa tijaabooyin dheeraad ah, waxayna ogolaadeen in gantaalo oo difaaco Mareykanka leh in waddankooda la keeno. Saas oo ayna tahay, Mareykanku wuxuu ku fakarayaa inuu helikoptero iyo bambooyin dalka u soo diibo, balse Shiinaha iyo Ruushka waxay ka walaacsan yihiin dheelitirka istaraatiijiyadda ee gobolka. Haddii la xaqiijiyo guulkan ee Kuuriyada Waqooyi sheeganaysa, tijaabadan lixaad waxay muujina in awood ay u leedahay inay weerar nuclear ku soo qaado Mareykanka. Waana arrin saameyn weyn ku yeelanaysa Washington. Khatar kasta oo ku wajahan Mareykanka iyo dhulkiisa, gaar ahaan Guam iyo weliba waddamada kale aan xulafada nahay, waxa ay la kulmi doontaa quwad militari oo culus. Balse Qaramada Midoobay iyo Mareykanka ma rabaan inay qaadaan tallaabo militari ah. Dhabtii aragtideennu waa inaysan wanaagsanayn hab militari. Inta u dhexaysa labada Kuuriya way gaaban tahay, waxayna baabi'in kartaa qaybo badan oo ka mid a dadka Kuuriyada Koonfureed, xitaa haddii hubka caadiga ah la adeegsado. Dalka Shiinaha waxay hadda bilaabeen inay baaraan baabuurada xamaalka, waxaana sababay cunaqabateynta UN ka soo ragay. Laakiin dhibaatada ugu weyn ay ka cabanayaan ma ahan hubka nuclearka, waa dhibaatada ka imaanaysa dhaqaalaha burburiya ee diriskeeda. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo sarkaal ka tirsan jabhadda ONLF Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, kaasi oo gacanta loo geliyay dhowaan dowladda Ethiopia. Kadib markii la sheegay in laga soo qabtay magaalada Galkacyo oo loo soo wareejiyey Muqdisho, banaanbaxa oo ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa dadka isugu yimid waxay codsanayeen in xorriyadiisa loo soo celiyo sarkaalkaasi. Xariga Qalbidhagax ayay aad uga hadashay saxaafadda Soomaalida iyo baraha bulshadaba. Haddaba dadkii banaanbaxaasi maanta ka hadlay waxaa ka mid a xaaska Cabdikariim Qalbidhagax, Xamdi Maxamed Cabdi oo ka hadashay dareenkeeda iyo sida ay u maqleen wareejintiisa. Waanu iska aamtay laba beri oonu murugaysnayn, waanu cunnadii baanu cunnay, waanu iska joognay, waanu soo tagnay subaxii baasaboradiisi, waan la soo tagnay, wiilashoo dhan baan wargeliya, waxaan ku yidhi Cabdikariim aanu wiilahadlay, saasuuna yidhi aan tagno. Meeshii baanu tagnay, baasaboradiisii baan la tagnay, sharcigii gaadiidkaan la tagnay, Cabdikariim Sheekh Muuse oo magaalada Muqdisho ku dhex socday.
marka aanu la tagnay habeenkii markay tahay laba saac bay niman ka soo dheelmanay si aanu u tagnay annaga daraankanagu wuxuu lahaa maanta soomaali way midowday marka ayada saa tahay waxaan ugu xigtay cabdikariin sheekh muuse waa la dhiibay dowladda soomaaliya ayaan haddaba dhinacooda war rasmi ah weli ka soo saarin dhiibista cabdikariin qalbi dhagax ee lagu wareejiyey dowladda etoobiya laakiin toddobaadkii hore ayaa madaxa nabadsugidda ee soomaaliya cabdulaahi maxamed cali sambololshe waxa hadalkan kooban uu ku sheegay in arrintu ay tahay mid xasaasi sarkaalka la sheegay inuu onf yahay ee dowladdu wareejisay sidaad la socotaanba arrinkaasi waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay waqtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintan sarkaalka onf ee lagu wareejiyey etoobiya iyo warar kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga b b c somali com adiga oo ka geli kara mobilkaaga bal markan aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta baarayaal ka tirsan qaramada midoobey ayaa sheegay in ay jirto caddayn xooggan oo ah in dembiyo ka dhan ah bini'aadamnimada lagu galay burundi warbixin ay soo saareen ayaa faahfaahinaysa dil jirdil iyo kufsi oo ay sheegeen in inta badan ay geysteen ciidamada dowladda waxaana ay ku booriyeen maxkamadda dembiyada ee caalamiga inay furto kiis sida ugu dhaqsaha badan burundi ayaa ka baxday maxkamaddaasi sanadkii hore rabshado ayaa ka dilaacay 2015-kii markii madaxweyne pierre kurunziza uu go'aansaday in xilli kale xafiiska uu tartamo 10,000 oo qof ayaana ka qaxay dalka hogaamiyaasha braziil ruushka indiya shiinaha iyo south africa ayaa kulmaya iyadoo xiisad siyaasadeed caalamka ay ka taagan tahay dalalkan oo laisku yidhaahdo brics ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin tijaabada nukleerka ee kuuriyada waqooyi 5 dal oo ah kuwa ugu dhaqaala kobaca horeeya dunida ayaa doonaya inay cod weyn ku yeeshaan arrimaha caalamka shirka oo ka dhacaya shiinaha ayaa qorshaha ugu weyn uu noqon doonaa xiriirka xagga dhaqaalaha booliiska dalka ethoobiya ayaa ka joojiyey hobolka waddankaasi ugu weyn teddy afro inuu soo bandhigo albam cusub oo heese ah bandhig faneed uu qaban lahaa ayaa la joojiyey isna heesahan oo suuqa soo galay bishii may waxa ay noqdeen albamkii ugu weynaa ee dadka etoobiyaanku ay iibsadaan hore ayaa madaxda etoobiya ay uga caraysiiyeen 2005-tii markii uu sameeyey heese kasoo horjeeda amiirka labaad ee leh dhaxalka boqortooyada britain william iyo xaaskiisa catherine ayaa filaya cunug saddexaad kadib george oo 4 jir ah charlotte oo 2 jir ah amiir william oo ah wiil ayay u tahay boqoradda elizabeth ayaa waxaa dhalay amiir charles oo ah iminka dhaxal sugaha kumanaan dadka rohingaha la yidhaahdo ee myanmar ayaa ka qaxaya waddankaasi oo galaya dalka deriska la ah ee bangladesh waxaanay ka cararayaan ciqaab military kadib markii la weeraray saldhigyo ciidamada booliisku ay lahaayeen 7 ka hor waxaa la qiyaasayaa in ay ka qaxeen 73,000 oo qof b b c da ayaa haddaba booqatay xadka u dhexeeya dalalka bangladesh iyo myanmar cusmaan cabdi xasan ayaa ka warramaya waa safar dheer oo xanuun leh oo xornimo loo soo galay dadka rohinya waxay ka soo qaxeen cadaadis dalkooda ah kuwa ay ku adkayd inay soo qaxaanna waa la soo caawiyey haddii laga soo tago waa la dili lahaa waxay ku dadaaleen inay soo qaataan wax kastoo ay leeyihiin qaarkood waa carruur aan garanayn waxa dhacaya way ka soo tageen guryahooda waana la gubay tuulooyinkooda in badan oo ka mid ahna waxay goobjoog u ahaayeen qaraabadooda oo la dilayo walaalkay waa la dilay xabadka ayay ka toogteen uma qodi karin qabri sax ah waxaan isku dayay inaan ku duugo gurigeenna kadibna waan soo tegay way adag tahay in la xaqiijiyo waxa ka dhacaya dhulka dadka rohingya cidna looma oggola inay gasho balse dhinaca bangladesh marka aad ka fiiriso waxaad arkaysaa qiiq cusub oo loo malaynayo tuulooyin gubanaya bangladesh waxay hadda fududaysay xuduudaheeda iridaha ayayna fureen boqolaal ayaa soo gelaya waddanka saacad saacad kumanaan kale ayaa sugaya inay xadka ka soo gudbaan kuwa ka soo gudbana way daalan yihiin afar cisho ayaanu jidka ku soo jirray cuntadii yaradaynu siidanayna habeenkii ugu horreysayba way naga go'day ilamaa hadda afkayga waxba maanu gelin meelaha la dejin lahaa dadka cusub ayaa sii dhammaanaya wayna buuxsameen xerooyinka iyo iskuullada waxa ugu horreeya waa in halkan nolol laga sameeyaa waana inay helaan sidii ay ku badbaadi lahaayeen
dhinaca ciyaarahana Belgium ayaa noqday waddankii ugu horeeyay ee u soo baxa qaaradda Yurub koobka kubadda cagta ee adduunka ee sanadka soo socda. Markii ay ka guuleysteen kooxda Greega, Romelu Lukaku ayaa u dhaliyay goolka guusha oo 2-1 ay ku soo baxeen waddankaasi Belgium, taasi oo ka dhigaysa in ay 8 dhibcood ku hogaaminayaan gruubka H. Iglan waxay la ciyaareysaa Slovakia, halka Jarmalkana habeen dambe ay sahayaan kooxda Norway. Maria Sharapova oo ku soo laabatay ciyaaraha tenniska kadib markii 15 bilood looga mamnuucay dawooyinka awoodda ciyaartoyga xoojiya ayaa ku hartay wareegga 4-aad ee US Open. Gabadhan oo ka adkaatay Anastasia Sevastova oo u dhalatay Latvia 5-7-6-4-6-2 ku dhufatay ayaa waxa ay ku tilmaantay Sharapova ciyaarteedii mid wanaagsan inay ahayd. Fanaanada Soomaaliyeed ee Muslima Qaasim Hilowle waa muusikiiste, waxaana ay bilowday cashara muusiga oo ay siinayso ardayda gabdhaha ee agoonta ee ku jira College Agoonta oo ku yaala degmada Boondheere ee Muqdisho. Waana iskuulkii ugu horreeyay ee muusiga lagu barto oo magaalada caasimada laga sameeyo tan iyo burburkii dowladdii dhexe. BBC-da ayaa ku booqatay dugsigaasi. walaa waxa igu kali farta wadankeena burbur aa ka dhacay oo ana horta waxaan kamid ahaa qoladii hoobalada waa beri qoladii waxaan kamid ahaa muusiga knood ku soo baratay oo aan braati ku soo baran waxaan jeclaystay maadaama aan gabar ahay oo aan da' noqdona oo haddana waqtigu aa sii socdaa moodta ilaahay meesha amada hor taagan ma iska taagnaanaysid inaan bal wax un dhaxal iga haro oo maxay gabdho oo kaala arago wax tumo inaan wax baro siiba waxaan doorbiday gabdhaha inaan baro ilmaha waxay bartaan horta wacyigelinta say dadka maskaxdooda daxalaysato si xabada iyo wax ugu dhacayeen in maskaxdooda wadaniyadda la geliyo heesaha wadaniga ay bartaan muusig way bartaan qur-aan way bartaan ingiriis way bartaan galaasi badanaa meesha ka furan maasha allah allah ka xusi waxaan ahay qaybta oo fanka suugaankan ka mid ah waagii oo nabadii ee jirtay iskuulaa jiray oo muusiga laga barto oo allaahiba ku yaalo kor meesha oo ku yaalo iskuulka furnaa allah unaxariista cabdicali soomuur iyo macalin kuuriyaan iyo iskuul nooga furnaay gabdhaha wiilasha wixii gabdhaa ahaa annagoo 3 camalaa ka soo baxnay inta kale ragay u badnaayeen haddana iskuulba ma jiroba aniga hadda ismaqiiqaayo raba inaan gabdhaha soo saaro kolley ragga maa ragga iyagana wax soo saaro way heli doonaa ani gabdhahan jeclaanaan soo saaro hadda doore mifaay bartaan markay kaas ka baxaan qofka qofka maskaxiyan inuu wax ku bartay inuu nood ku barto waa qofkii raba qof dadaab waa muusigisyaal badanaa jiro oo dadaalay oo bartay waa jiraan laakiin aan noodka garanayn odaa tiraa do major tun ama re minor si bimol ku dhahay intee waay oo inaa u taabatad rabaan gabdhayga ma raba in loo taabto marka waxaan rabaa markii saas loo fadhiyo orkestra ay ku dhex jiraan ilaan waa la tilmaamaa intee laga tumaa do major ka tum okay horey ka tumaysaa noodka wax loo baranayo wax la isfaham isfaham waay hadda meelo adduunka marka la tago noodkaasaa la isku fahmaa haddaa muusigisyaal dhexda ka gasho wuxuu iskaalkay ka tumaysaa sibimool ka tun ayay wuu fahmaa qofkor laakiin qofka maskaxiin leh ku soo bartay waa inuu dadka gacantiisa fiirsadaa oo meesha laga tumaayo loo taabtaa ay tagay waa muusigiista buuxo haddana noodka ma yaqaano taasaa dhib ku keenaysa ilmahaygiioo imaada agtayda soo fariista aroor yesuu bandhaha aroor yesuu ban macalin aroor yesuu ban macalin aroor yesuu ban macalin aroor yesuu ban macalin cod la yaab leh. ugu dambeyntiina tartanka geela ee Kenya ayaa dad badan oo deegaanka iyo dalxiisayaal ay isugu soo baxeen. tartankan oo ka dhacay magaalada Maralal oo ah kii 28-aad oo caalami ah oo ay ka qayb galaan qowmiyadda Samburu iyo kooxo dibadda ka yimaada ayaa farxadda baaldeg iyo heeso isugu jira lagu dhiirigeliyay dadkii ka tartamayay halkaasi. waxaase uu ka dhacay dhulka ugu abaarta badan Kenya. wararkani kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogeena bbcsomali.com. inta ayaan ku soo gabagabaynayna barnaamijkeennii caawa waad ku mahadsantihiin daawashadiinna intaanu berri kulmi doono waxaan leenahay habeen wanaagsan.